امتحان اي سي ودا جيرا او قادايين حر الى لينتا قران كي يقرصور كدالك سلامركا هنا اي كسو قيب قلين انك بدن كون يشان بقول او موادرين ايا ما انت وحا وكسو دمادي نتيجة لاياب كو ابورتي دمان عصد ياشي دون ياي ان اي هلان شقوين كاي اترتمينا امتحان كاولا قلي لباتكي سبتمبر لبكون صدح لباتان ايا وحا وسيدة وعدي حفيسك حر الى لينتا قران كي قيب قلي قرصور ايال كاري ايال اي حر الى ليال kuwaasi oo ahaa jagooyinka shaqo ee banaanaa qosaska shaqada ee la baahiyay ayaa kala ahaa 30 jago oo garsooranimo ah 20 jago oo xir ilaaliye iyo sidoo kale 40 jago oo kaaliinimo ah iyadoo oo wadato codsadayaashuna ay ahaayeen 2203 muwaadina baahinta shaqada oo warbaahinta laga cadeeyay ayaa keentay in kalsooni badan ay helaan dad badan oo aaminsanaa in qaab dadban la isku shaqaaleysiyo haya shee markii dambe ay ka mid noqdeen dadkii tijaabada u galay inay ka gudbaan imtixaankaasi xafiiska xir ilaalinta ayaa sheegay in imtixaanka dibcihii loogu gudbi lahaa aanay jirin cid keentay isla markaana dhammaan dadkii ka qayb galay ay ku wada dhaceen imtixaankaasi balse waxa ay fursad kale hortaala kuwa galay kaalmaha hore ee imtixaanka ayaga oo min laba qof loo tartan sii doono taas oo keenaysa in qofkii ka soo baxa loo gudbin doono heerka wareysiga ee shaqada ومركي ugu horeeyay ee shaqo loo galay imtixaan isla markaana aanu jirin qof u guuleystay inuu helo dibcihii shaqada loo asteeyay in loogu gudbo si kastaba ha noqotee xafiiska xir ilaalinta qaranka iyo sidoo kale galsoorka dalka ayaa dhawaan waxa ay shaaciyeen shaqo ka banaan xafiisadooda iyagoo sheegay in la qaadan doono dadka aqoonta u leh shaqooyinkaasi Cabdiraxmaan Kulmiye warbaahinta RTN magaalada Muqdisho